بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوا جان كان فرت كوشي نسحب تيد خالقة لما انت ميرو بجوكتان وايد سلامي عنا لو عيلو عرور يقف في بحان ودا قفك عنا صباح والبقف في قرعد وكو عيلايو عرور تن هل سنة بحكة بلاود اياسين كرتا ما شاء الله بردا كجرتو تشيزا كجرو داوشة وناكسن ويحان كسمي ايقاب كان اسمي marka hore sa u jeedaa saddex xabo baradhe ayaan waxaan ku soo kariyay biyo waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah waxa kale oo ku darayaa wax yar oo huruud ah intaan ayaan jajabinayna insha Allah wa ina si fiican u jajabisid baradhadan oo ina si fiican u bisishahay hadii aad tahay channelkan markii ku horeysay soo booqatid waxaan ka codsanaa subscribe ila taawatid kadibna gambareel ku taawo si muuqaal walba aan soo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah haddii aad gambareel kitaabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo waxaan ka codsanaa muuqaalka dugsoo gaar inaad like saartid asxaabtaadan aada la wadaagtid si dad badan uga faa'iidaan insha allah like tiisan ilaa 1000 like gaarsiiya oo ku mahadsan tihiin markaan si fiican u jajabiyo saad u jeedaanba waxaan soo qaadanayaa bakeeri haafkiis oo caana ah caana booraha soo qasi kartaa caanaha caadiga ee waaye caanaha lo-da bakeeriga haafkiis ayaan ku daray casiriya ka dhigan kartiin quraaca laga dhigan karaa alaabiro isku dheeli tiran way kaal iskaaraga maasha allah ilmaha hadii caata caata yihiin mise adiga weyn maadaama iga sugeysa cunto lagu cayilo alaabtan iskugu roono ma fahanteen baradhadii markaa si fiican ay u jajabisid iyo caanihii kadib waxaan ku darayaa hal bakeeri oo bur ah bakeeri bur aan ku darayaa kadibna si fiican usoo qaseynaa inay ka adkaato lama rabo kasta inuu yeero jilicsanaadaa la rabaa waxaan soo qaatay wax yar oo saliid ah saliidiyan ku shubay waa dareem kartaa siduu u jilicsan yahay alaabta lama fidinayo gacantaada la rabo inaad ku hagaajisid dhinac kale waxaan soo qaadanayaa cheese mozzarella farmaajihan soo qaadanaynaa farmaajaha saaro inaan ku habeeyo ayuu farmaaja isticmaali kartaa maxaa la dhihi jir cheese mozzarellaga ku aan ahayna jir soomaha cheeseka heli kartaa ku hagaajin kartaa dhib malahan wax yaroo saliid ah ayaan gacmaha soo marsaday kadib wax yaran soo jarayaa saasaan u kala bixinayaa kadib waxaan soo qaadanayaa jiiskii gudaha u gelinayna insha allah waa isku soo lalaabaysaa lama rabo jiiska dhan in la arko gudaha la rabo inuu u galo waxaan soo qaadanayaa wax yar oo ku kor daboolayaa iririsa ka dhigi kartaa waaweyna ka dhigi kartaa qiyaastii markaa adiga aad rabtid caruurtana markaa u karisid waxaan ku dhahay badad u dhibto way dhameynaan maasha allah anigu hal sanad u jir xitaa waa la siin karaa caruurtu kula korinayaa si dhaqsiya ugu cayilayaan midda labaadna sidoo kaleeto laba xabo la idinku tusinaa insha allah dhinaca kaleeto birti aan dabka saaray birtu waynoo kululaatay saliid yaraa marinaysaa dab yar ku karaa ma fahanteen saanan kusoo dhameynaa isagoo dhan saa u jeedaanba wax yaroo fudud oo kaal iska ariga waayo oo nafaqaysan caruurta dee waxba kaa cuneyni abtaytku ka xiran yahay alaabtana u samaysid shaki la-aan way cunayaan ma fahanteen maasha allah wax barbarooni basal ma lahan adiga weyn haddii aad samaysanayso caruur aa u rabin barbarooniga iyo basasha iyo wixii aa rabto waa ku darsan kartaa iyo basbaaska wixii jeceshaa ku darsan kartaa maadaama caruurta aan siinayo caruurta qaar aan rabin barbarooniga waan ka wada dhaafay wax yar oo saliid aan ku shubay birta saa ujeedaanba ama subag wixii markaa adiga aa rabto aada ku dubi kartaa birta markay ku kululaato dabka u yareyneysaa dab yaraa la rabaa inaad ku karisid haddii aad dabka u dheereysid
kor u ka gubanayaa, gudahana si fiican uguma bislaanayo. Kadib waan soo saarayna insha allah ilaa 4 xabo ayaan soo saaraya. 1 daqiiqo mise 2 daqiiqo kadib dhinaca kaleeta u gadineynaa ilaa gaduud uu ka noqdo kor iyo hoos. Dabka hadii aad u dheeraysid wuu kaa gubanayaa saa idin sheegay, gudahana uma bislaanayo. Dab yaruu ku karaaya oo laciif ah. Saa ujeedaan ayaan kusoo karinayaa isagoo dhan. Jileec waaye laakiin wax aad fidinaysid sidii oo ma ahan sawaayad camal. Gacantaada leh sidaa ku dhahaysaa, gacantaada leh kusoo hagaajinaysaa. Hal daqiiqo kadib dhinac kale ayaan ugadi, waa ujeedaan si fiican umuusan gaduudanin. Gaduud aal rabo inuu noqdo waa inaad soo gadgadisid. Mid walba 1 daqiiqo mise 2 daqiiqo sugeysaa, kadib dhinac kale ugadineysaa. Saana usoo gadgadinaya insha allah. Markuu diyaar noqdo ayaan isku soo laaban doonaa. Markii labaad aan kusoo laabtay sidoo kale saana usoo gadinayaa, oo ujeedaan maasha allah kalarkaas quruxda badan inuu yeeshaa la rabaa uu sida usoo gaduuto. Hal mar aan oo dhiman oo qeybta hoose uu ka karo, kadibna waa kasoo dejin doonaa insha allah. Hadda waa diyaar, waa kasoo dejiyey qeybtii u horeysay. Sida ay kusoo baxday dhadhankeeda waxaan ku dhahay adiga weyn oo dhameynayo maasha allah. Inaba caadi ma ahan cuno yar oo isku dheelitiran laga sheekeyni karin dhadhankeeda. Waa ujeedaan sida ay kusoo baxday, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Ha iloobinna asxaabtiina usii sheergareysiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ila socotaan. Insha allah waxaan rajeynaya muuqaal walban soo dhigo inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan jeclahay wixii fudud oo anigii anfacayna idinkana idin la wadaago. Ugu dambeyntii waa ujeedaan soo tijaabi insha allah, kana soo sheekee dhadhankiisa iyo macaankiisa. Waxaan ku dhahay faraha la dhuuqaa ma fahanteen, canuga wax iga cunwaa ebteedkaxna lagaama maqlaa alaabta hadii aad u samaysid.